geedka dacarta iyo dhirka loo isku dareen ayaa midab kala duwan laga sameeyaa. Kadibna xariga xigga ee adag ee la soo hay ayaa midab kala duwan laga dhigaa oo la sibaaqaa midabada kala duwan. Kadibna aloolkii halkaasaa xarka kala duwan oo kala midaba laga sameeyaa la gelin jiray. Laakiin waqtigan aynu joogno dharka kala duwan iyo wariyahaas baa la jajaxaa oo laga sameeyaa. Waxa noqonayaa laba horta laba shay bay ku dooranaysaa. Horta mid waxa weeyaan hooyadu inay geed cawsaadka ka sameynaysa oo noqdo maadha. Waa wax in badan jiray weyo tayo leh. Maadhaana sideedaba lagama sameeyo hararka darajada hoose sameeya waxyaalaha iyo shanlaha iyo waxaas. Macnaha waxa weeyaan maadaama caws tayo leh la haysto waa in wax qurux badan laga sameeyo si isku joog iyo googos saas u ahaa. Nabadda wadiyaa meel kasta aad dunida ka joogtaanba waa toddobaad kale iyo barnaamijkeenii ardayga dhaqanka. Toddobaadkan barnaamijkeenii ardayga dhaqanka waxaa marti inoogu ah Cabdirashiid Khadar Jaamac, isla markaana qoraaga qoray buuga Agab Jire. Qoraagu waxa uu ku dhashay magaalada Jabuuti sanadkii 1992. Waxbarashada kala duwan ee hoose, dhexe iyo sareba waxuu ku soo qaatay magaalada Hargeysa. Cabdirashiid, soo dhawow. Waad mahadsantahay Xasan Barre, waa dhowahay. Cabdirashiid, ugu horreynba waxaad inooga warrami doontaa sooyaalka kooban ee buugga Agab Jire. Xasan Barre, aad iyo aad waad mahadsantahay saaxiib. Buugga Agab Jire, haddii aan xog guud aynu ka bixinno, waa buug ku saabsan agabka dhaqanka. Agabka dhaqanka Soomaalida waxaanu si gaar ah ugu saarayaa agabka la isticmaalo nolol maalmeedka joogtada ah. Waxaana maaragtay ugu mudan qaybta aqal Soomaaliga ee maaragtay hooyiga Soomaalida aynu kusoo dhaqmi jirnay dadka hore lahaan jireen. Waan gartay. Cabdirashiidow, taariikh intee le'eg ayay kugu qaadatay buuggan bilow ilaa dhammaad inuu soo baxo intiina gudaha u gelin? Buugga waxaan bilaabay 2017 bartamihii 2017. Waxaana dhammaystiray 2020. Laakiin wixii dambe wuxuu ahaa sanad bay igu qaatay tifatirkiisii iyo dib habeyntiisii iyo hagaajintiisii. Marka muddo waxaan odhan karaa 4 ah ayay igu qaatay buugga inaan soo saaro. Inuu buuggaasi ku dhasho oo midho dhalo muddo 4 ah ayay kugu qaadatay. Cabdirashiidow, buugga Agab Jire sida aynu aragnay amaba dadka akhristay og yihiin wuxuu ka warramayaa agabkii dhaqanka, kuwii la ilaaway iyo kuwa aan la ilowsanaynba. Bal adigoo inoo bilaabaya kana bilaabaya aqal Soomaaligii wixii uu ka koobnaa iyo agabyadiisi, bal hore ugu soco. Aqal Soomaaliga marka si guud loo sheegayo, horta waxa weeyaan qofku muuqaal ahaan buu arkayaa shayga isku qofalan ee aan maaragtay erbixintiisa iyo waxaan aan la kala fahansanayn. Laakiin marka la doonayo aqal Soomaaliga in la kala saaro, marka koowaad waxaa loo kala saarayaa wax la sameynaya ablayn. Ablayntaa la sameynayo, aqal Soomaaligu wuxuu ka kooban yahay horta marka koowaadba wuxuu ka kooban yahay wax loo yaqaano dad ama saari. Labada erwa isku macne waxa weeyaan aqal Soomaaliga wixii lagu daday waa heryadii saarnayd. Qaybta koowaad waxa weeyaan uu ka kooban yahay saarigaas. Qaybta labaadna waxa loo yaqaanaa tiir. Tiirkaasna waxa weeyaan aqal Soomaaliga qaybta uu ku taagan yahay ee dhigaha iyo udbaha ah. Saariga ama dadku wuxuu u kala baxaa 3 qaybood oo kala duwan. Marka 3 qaybood oo kala duwan waxaa loo yaqaanaa soo, qaybna waxaa loo yaqaanaa sogor, qaybna waxaa loo yaqaanaa saan. Cabdirashiid, erayada aad sheegayso ee soo iyo sogor iyo hawlahaas waxaa laga yaabaa dhalinyaro badan oo nolosha magaalada iyo casriga la qabsaday iyagu maba garanayaan. Marka sogortan iyo soodan bal yar fudaydi oo bal hadduu yar fudaydi. Si aynu loo fahmo horta, marka waxaa erbixinta loo fahmo, waxaan nidhi aqalka wax loo kala saaraa saari iyo tiir. Tiirka waxaan isla garanaa inuu yahay shayga uu ku taagan yahay dhigaha iyo udbaha ah ee qolfoofka aqalka ah. Saarigna waxa weeye waa wixii dusha laga saaray ee cadceedii iyo hadhka uu sameynayay aqalka. Marka saarigu wuxuu kala baxaa nidhiso iyo sogor iyo saan. Soo waxa la isku yiraahdaa laba shay oo aqalka heeriyadiisa ka mid ah. Soo waxa la isku yiraahdaa laba shay, daah iyo daho. Waan gartay. Erayada laftirkooda waxay muddaynaa, laakiin daah iyo daho waxaa loo kala yaqaanaa kabada iyo aloolka. Waa sax. Dahada, hadaad maqasho daho, erbixinta hadda waxaa loo isticmaalaa waa aloolka.
داه هنا وحوي وحوي يعني كبدة واقل كداه وايم كداهين أغلب ذكر عنا قرحاني مقارنة صوص عارة أيام كل توين واحد شرائين وحلو يقال إنه صغر صغر كوه مذا عجود إلا إسكوي رهلا لما نهر هذا أقل كلا كذهان نوعيه ذك الدون أما ها كان درج سريان أما مذا عجود وحي عوس كسر ما يسان أيام صغر لا إسكوي رهلا سام باك وحلتا سانت روح ويان وحي حركة ما يسان أما هرجيل هنقضه أما هرج الواضح هنقضه سد اللمضي شرعادي ويلالستي وحيابها صلويا هذا الشيء لو هذا وحن فيلي إن أدلو فهمي قضب كايسقة إن هرردي بات سوهد القاضي كبدي بات سوهد القاضي لقيه بات سوهد القاضي متكستابة كل النوعيه إيه قيبة إيه كسي كلو كوبيهين سيدينا قاة سومالي قو كوغارانا إنو إن هرردو ما دامينا قاة سومالي قلي إن هرردو سو قيبة مالها een qayba hararada bal noogu soo aan hararka marka aan la kala saar saar iyo qayba loo kala soo ciyo marka la ablaabeynay laba qaab baa loo kala soo hararka hararka mar waxa loo kala soo aan loo erbixintiisu ay noqotaa halka uu aqalka dhismihiisa ka galayo marna waxa loo kala soo aan la ablaabeynaya ee loo kala saara heerka farshaxanka iyo darajada uu leeyahay labada hadaynu kala saarno een hararka hadii aan u kala saarno qaybta farshaxankiisa hararka waxa ugu darajo sareeya ugu qurux badan hararka magac isla yaqaan isku jooga way isku joog macnaheedu marka la sheegay waxa weeyaan qofku marka la ila heebel isku joog buu xidhan yahay waxa weeyaan shaar iyo surwaal buu soo wadaa subaxdii wax isla heebel u xidhan yahay oo qurux badan oo qurux badan marka qofka habtan loo kala hadii uu laba shay uu dharka la xidhanayo mid kamida u xidhan yahay la oran ma heebel isku joog buu marka isku joog wax looga jeeda harar bilow ilaa dhamaad bartu ay ku taalo aan kaasi waa mid waxa weeye waa kugu soo darajo sare way darajada labaad ee ka hooseysa ee ku xiga waxa loo yaqaan googos sameeyay ciisaba ka muuqata waa googos barto markay wuxuu qeyso cotaba in baa laga boodaya kadibna waa wax googos barto wax noqosa googos barta lagu dhigaya in hararka markaas waxa loo galaya in barihi in darajooyin ka hooseeyay darajada saddexaad wax ah todobaale harar leh todoba barooda kala duwan waxa ku xiga shan leh waxa ku xiga saddex leh waxa ku sixiga in may raxyaale iyo jajjah way markaas sidii in higaada marka la dhiganay alfabeetka ay alif looga bilaabo ilaa iyo alif tagay ayaa hararka marka la sameeyayna inantu marka ay hararka sameeyayso de googos iyo isku joog kama bilaabi karto sadaraadeed waa in ay soo marto qaybta asaasiyadka ee hoose weyni alif ka bilaawda macnaha ee farbarashada waa far waa weyn waa farbarasho waa macnaf eriga farba wuxuu ka yimid ba waxa weeyaan wax la oranaya hararkan waxa sameeyay heblo macni farq ruux badan bay leedahay macni waxa weeyaan baraha ay ku dhigtay qaabka uu sameeyay way quruux badan marka halka hadii aan ku sii hoos ugu soo dhaadhac waxa weeyaan hararka loo yaqaano een hararka nooca loo yaqaano een mayraxyaalaha ama jahjeexu waxa weeyaan waa harar iska barbilow ah oo aan bar lagu dhigin oo geedi kaliya xadhig kaliya lagu sameeyay ayaa lagu sameeyaa ayaa lagu sameeyaa marka hablaha inta yar yar yihiin arriga ku dhex sameeyo oo lagu laga tijaabiyo oo guriga way kala tagaan oo guriga way kala tagaan waan garan marka waa tijaabahan waa murdaan qaybta kale loo kala sooco een ablaablaynta hararka waxa weeyaan aqalka halka uu ka galayo halka uu ka galayo haa ee Cabdirashiid oo halkaas aynu dadka fahansiino een qaybtaas waxaad ku sheegtay in magaca loogu bixiyo farshaxanka uu yahay oo erebixintiisu halkaas la xidhiidha. Een hadda waxaan u gudbi doonaa markaasii qayb erebixinteedu la xidhiidho. Maxay ahayday ee halka uu ka galayo guriga ama dhismaha aqalka halka uu ka galayo? Way horo ugu socdo. Een marka dhismaha aqalka een la sameeyo hararku soo daba horto hararka wixii qurux badan xagga sare la mariya aqalka xaggiisa sare. Way. Oo xagga hoose la mariyo isu badan marka aqalka la soo galo isu waxay qabataa wixii qofka joogiisa ka sareeyo. Ka sareeyo. Marka een hararka marka aqalka la sameeyo koowaad ee ugu hooseeya waxa loo yaqaan weed weedkaas ma aha harar badan ah qurux badan maadaama xagga hoose yahay weed baa loo yaqaan dharar ahaan uu dheer yahay oo 4 talaabo ee joogahaana wax weeyaan laba dhudhun oo aad ma dheer aad oo wasi dheer marka aqal Soomaaliga een waxa galaya aqal Soomaaliga marka la dhisayo waxa galaya xagga qaybtiisa hoose laba weed iyo aloolka dhahadan qoriyo afaafka ku soo laamay een marka hararka ugu hooseeya xagga dhismaha waa weerka waxa ku xiga aqal wuxuu ka sameysan yahay afar qabcadood oo kala duwan een qabcadahan qayb waxa loo yaqaan een waxa hararka aqalka qaybta afaafka ka soo horjeeda gala wax loo yaqaan hararka gala sinasaar baa loo yaqaan oo sinta aqalku waxa weeyaan qaybta afaafka ka soo horjeeda
سنصار سوكل السياب الله يقانا لبدن إنا وسكوير بحين أقل خلابط قبعض أفاف هرها كحجة واحد الله يقانا جيس كل سبلا يقنا عوسكاس وانكرت أما الدعات ها وعي بركة لبدن جيس كل س هركاس جيسا واحد الله يقانا ما قعد بحين تصح الله يقانا تضرب بالله يقانا وهرك تضرب الله يقانا and أقل كي واحد نسميني وير كي هو سوينو وانصارني aan sintii qaybtii dambana waxaan saarnay cawska loo yaqaan sinasaar labada dhinacna waxaan saarnay dadab wali qaybtii sara banaan tush sara banaan tush sara banaan waan gartay tush sara ee banaan saddex shay ba galay hege halka ugu sareysa aqalka waxa galay foodsaar hararka loo yaqaan waan gartay oo magsiin magciisa ba tulsaar ama foodsaar aya galay labada dhinac ee banaanana waxa galaya wax loo yaqaan kabada galaysa wali kabada nooca ugu quruxda badan leh ayaga aqalka markaas uu ku deeday ku dhameystiray عبد الرشيد ورد سيوان أكسن بعد هلك أوفى فهيسي أنت هنا هركا دافين أو هنا هلك أكبحين هرردن ديجا نذا قرع عوس بلوقي قنا وحلق يا بايم كائن لليه ورنكو هرك الشيكينيا محوها ديجا نذا قرع عوس بلوقي قنا سيد عادي جا هالرسم جا أنا عوس كوا وحلق قسم إياه هركا إن عوسس كله قسم إياه هركو صنع يملها وعي aan waxa jira shay ma kala sameeyayno marka waad aan hawska laga sameeyayno hawska laga sameeyay waxa weeyaan waxa jira hadii jir deegaanadu way ku kala qanisayeen marka magacyo kala duwan bay leeyihiin waxa kamida aan hawska laga sameeyo in hararka haws loo yaqaan tim haweela waxa kamida maadha oo ah nooca ugu qiimaha badan leh sababta uu qiimaha badan tahay wax kala ma ahee waxa weeyaan geed cawseed tayeb badan leh oo adag soo kala aan gas iyo waxa ayna ka kicin marka aq lagu sameeyo hararka lagu sameeyo een waxa kamida een timahaweelaha maadha kamida awsqan saxa kamida een harar farabadan kala duuba kamida adrishido een san ognahay wax kastaaba waxay leeyihiin landere macnaha awsaskan mid baa fiican ama dadku jecel yihiin in wax ka sameeyaan ama hararka ay ka sameeyaan awska ugu fiican ee hooyada Soomaalida ay dooran karto ina ka sameysa harar tilwaki aan de waxaan qoreyaa laba horto laba shay ku dooranaysa horta ay mid waxa weeyaan hooyadu inay geed cawseed ka sameeyso noqon maadha way wax in badan jiray weeyo tayale maadhaana sideedaba laga ma sameeyo hararka darajada hoose sameeyay xiyaalaha iyo shanlaha iyo waxaas macni waxa weeyaan maadaama caws tayale la haysto waa in wax qurux badan laga sameeyo si isku joog iyo googos saaso aan عبد الرشيد عبد ما حسنت هي داوديال waxaan dhexda kaga jirnaa barnaamijkeena ardayga dhaqanka iyo todobaadkan waan ku wareysanayno qoraaga buuga agab jiray waxaan ku soconayaa markaasii barnaamijkeena ayaan roogu soconayaa waxaan doonayaa wax ka weydiyo halkaas hararadii baan ku dhaafayna udbaha noocyo iyo qaybo iska leh iska fudud yiina waan garanayna dhigaha laftirkooda iyaguna noocyo leh alol ba jiray in qaybka loo leeyahay ba jirtay qaybaha Cabdi Rashiid oo maxayga laga sameen jiray xiyaabi laga sameen jiray lolko kale iyo alolko kale iyo dhirti ay ka imi jireen maxay ahaayeen aan alolka waxa si wax laga sameeyaa dur geed waxa weeyaan nooc geed cawseed kamida inkastoo aan cawsnaa ahayn laakiin haddana geed loo yaqaan durka waxooga uu keyra awood badan yahay uu keyra awood badan waar way waa macni waa ul dheer oo kale waa geed ula dhaadheer bixiya marka duurkana marka la sameeyo waa la doortaa isagana duurka waxa lagu doortaa een duurku kala duwan yahay mid banaanada ka baxa jira si dhab yar u jabi kara marka qalalo midna waxa loo yaqaan qaliil madoobe duurka qaliil madoobe loo yaqaan waxa weeye waa duur ushiisu ay aad u adag tahay oo macni in badan macnitaydu ay fiican tahay marka hooyada Soomaalida waxay aqoon fiican u leedahay dhirtan deegaanka ka baxda ka tayada leh iyo kan tayada leh ki aan faacayn maadaama uu sheegay inay sameeyso waqti badan iyo hawl iyo tacab ka galiyo waxay dooranaysaa shay qiimihiisu ani shay tayadiisu ay aad u sareyso marka duurka qalmadoobaha ayaa laga sameeyaa hadaba aloolka waayadii hore wax laga sameen jiray een geedka loo yaqaan een xarkaha la isticmaalo waayadii hore wax loo isticmaali jiray een wax loo isticmaali jiray xarko ama meedhax baa la isticmaali jiray markii dambe mariyahan iyo waxan la bartayna mariyaha la isticmaalaa marka een inagu markasta waxaan qaadanay asalkii hore geedka loo yaqaan een xaskulka ama loo yaqaan xiga xiga meedhaxdiisu hadii jeer wax weeyaan waa cadaan aad bay cadayn waan garanayaa marka meedhaxda xiga ayaa la fagaa oo isagu seedhta kale lama diiray wax weeyaan laanta ku dhex jira deetana wax la sameeyaa bacadka la dhigaa marka la qalajiyo wixii gas wixii baa laga saaraa deetana wax tayo la yiraahdo la sameeyaa geedka dacarta iyo dhirka loo isku daray
ayaa midab kala duwan laga sameeyaa kadibna xariga xiga ee adag ee la soo hay ayaa midab kala duwan laga dhiga oo la sibaaqa midab kala duwan kadibna aloolki halkaas ah xarka kala duwan oo kala midaba laga sameeyaa la gelin jiray laakiin waqtigeena inuu joogno dharka kala duwan iyo wariyaha suubaal jajjaha oo laga sameeyaa soo midab kala duwan oo nashqada uu sameeyaa isagoo midab kala duwan oo barihiisa loo ciiloho aqlaho lead male oo astaamo kala duwan leh cabdirashidow magacyadana taxday ciyi iyo cag iyo noocyada loo farsameeyo aloolka miyaha aad iyo aad wax weeyaan saa hararku u leeyahay qaybo kala duwan ayuu aloolkuna u leeyahay darajooyin kala sareeya darajooyin kala sareeya haa aloolka si sooma kala sameynayo sida hararka lagama bilaabo dhinac lagama bilaabo bartuurka bartamihiisa laga bilaabaa markuu ilaa dhudhun uu socdana wax la yidhaha wuu qaalabaxay qaalabax eriga qaalabax macnihii markuu dhudhun bay halbeeg isticmaalaan deetana wax noqonaya qaalabax waa loo yaqaana marka markaas ayaa waxa la bilaabayaa barihii kala duwanaa lagu dhigayo shayga lagu kala garanayo waxa weeye waa bartan lagu dhigayo ayaa kala dhib badan kala qurux badan barba bartay ka farshaxsan tahay ayay ka sii hawl badan tahay saa daraaddeed waxa loo yaqaanaa markaa ciyi baa lagu dhigaayo waa weeyaan shay ciyi baan ciyi baa lagu dhigaa oo barkamida baraha lagu dhigo liidimaala jiro waxaa jira mid aan darajadu sarayno liido dhaadheero oo midabo kala duwanah lagu sameeyo marka qaybahaas bu leeyahay daawadayaal kaasina waa aloolkii oo aan filayo in cabdirashiid uu si wanaagsan inoogu sharaxay cabdirashiidow intaynaan aqal soomaaliya ka teginta isagaaba bade udbihii iyo dhigihii oo kale haddaad dadka xasuusid laftarkooda inkastoo dhirta laga qori jiray oo dadku wada garanayaan in dhirta laga qori jiray bal cidda farsamayn jirtay iyo qaabkii loo farsamayn jiray iyo meelihii ay kala gelayeen horta dhigaha iyo udbaha qorfoof guriga way wada shaqeeyaan marka horta waa shaqo dumaro hooyooyinka soomaaliyeed baa sameeya agabkan inta ugu badanna wixii aan la qorahayn ee la qoraarahayn waxaa sameeya hooyada soomaaliyeed wixii aan la qorayn waa wixii aan xoog iyo qoris u baahnayn qoris u baahnayn sida koorta iyo mooyaha iyo waxyaabaiyo dhigashan wax ka mid ah marka horta udbaha iyo dhigaha waxaa soo raca wax loo yaqana isna xakab ama lol dhigaha haddaynu ka bilowno horta waa xididka dhirta laga saaraa sida galoolka qansaxa cadaada kolba deegaanka dhirta laga helayo dhirtuna way kala duwan dhir waxaa jira xididkooda uu laami karo iyo qaar uu jabo marka xididkii xidid dheer ba ayay hooyadu soo qodaysaa xididkii dhigtiiba oo dhigtiya dhigtu marka waxay ka timaada waa xididka geedka xididkaasa marka waxa la sameynayaa digo ayaa la gubayaa deeta digadii baa la dhex gelinayaa si uu dhuuxa geedku u jilco kadibna waa la laabayaa dhigtii marka la laabo wax lagu sameynaya wax yaroo qudimo yaro waa la qudimeynaya kadibna toddobaad baa la daynayaa dhigtaas inay saa usoo laamato toddobaad ama laba toddobaad marka la daayo dhigta waxa la doonayaa in reergal ay noqoto oo ay noqoto dhir dhig aqalka loo adeegsan karo marka dhigta waxa la sameeyaa laba shay baa la sameeyaa marka koowaad dhigta waa la aslaa asalku laba shay oo faa'iidu leeyahayo mid waxa weeyaan dhigtii midab buu sameynayaa oo cadaankii wuxuu midna cayayaankiibuu ka ilaalinaya ayuu ka ilaalinaya inay ku dhashaan waa meesha biraha uu rinjiga ugu jiro aad iyo aad xarkii inuu galo oo kale ayuu ka ilaalinaya marka dhigtii la aslo waxa la sameynayaa wax loo yaqaano jilid waa la jilayaa macnihi harag baa ayaa harag xoolaad ayaa la miiqaya ayaa si dhuuban loo jeexay waxa lagu maraya dhigtii baa lagu maraya dhigtaa intaa wuxuu ka dambeya waxa la sameynayaa in ay cabdirashiid jilidda waxaa la yidhahdaa haragaa dhuuban ee lagu duubay haragaa xoolaha jilid waxaa loo yaqaanaa haragaa xoolaha ee inta qaab dhuuban loo jeexo sida xadhigoo kale lagu marayo dhigta lagu duubayo dhigta lagu duubayo waxaa kaloo markaasi raacaya hadaba dhigtii iyo si loo isticmaalaya marka dhigaha horta laba qaybood baa loo kala saaraa sidoodaba gembi iyo soosaara loo kala saaraa ayaa loo kala qaybiya gembi waxaa loo yaqaanaa wixii aqalka afarta dabcadood gelaya ayaa gembi la yidhahda ayaa gembi loo yaqaana waan garta wixii dusha sare marayna waxa loo yaqaanaa soo saaro marka gembigu sidii hararkoo kale iyaguna erbixin bay leeyihiino gembiga wixii aqalka qaybtiisa dambe gelaya waxa loo yaqaanaa dhigsineed way markastood sin maqasho waa qaybta dambe halka ay gelaysan bay erbixintuna leedahay marka sidii hararku u noqonaya sinasaar waa sin waa dhigsineed labadan dhinaca markasta waa isku magac way marka waxay noqonayaan dhiggeesoodyo dhiggeesee ama dhigdoceed ha way labadaba saasay noqonayaan qaybtan afaaf ku yaalna waxay noqonaysaa dhig afaaf dhigihii markaa waxaa ku lamaanaanayo oo qaybka oo xijinaya udbihii dhigsineedda
qaybta waxa galaya afar udub ama saddex udub ama shan udub kulba aqalku inta uu leeyahay way guriga ku xidhan tahay ha guriga ku xidhan tahay marka udbaha galaya qaybta dambe ee dhigsaneeda lagu xirayo qaybta dambe aqalka wax loo yaqaan musyaal baa loo yaqaan way udbaha asmiga u gudub ee isku dhaaf qaybta dambe aqal galaya wax loo yaqaan musyaal way labada dhinac ee duceedka ama ee geesahana waxa galayaguna feero rog ama feero galis way horta waxa ino dhiman soo saarihi dhigihi dhigta soo saarta waxa weeyaan dhigaha aqalka dushiisa maraya way soo saaruhu labay u kala baxaan iyagu xagee mid waa dhig dhaxad oo waa dhigta ugu sareysa way dhigaha saddexna dhinac aan bay ka xigaan saddexna ama labana dhinac bay ka xigaan si isu dheelitiran kuwan wax loo yaqaan suuqyo faa'iidada ay leeyihiin waxa weeyaan aqalka muuqaal guud bay u sameynayaanoo aqal si isku dunsan uu noqon lahaa wuxuu noqonayaa aqal hanaan gudeed oo qurux badan oo hararkan iyo waxaan iyo saarana maani si fiican baa loo arkayaa marka halkii ay marka wax la sameynayaa dhig dhaxada maadaama afartii qabcood aqalka udbo ay ku xidhan yihiin oo dabaysha dhinaca ka imanaysa dhinacyada kala duwan ka imanaysa ay udbahan qabanayaan waxa weeyaan dhigta dhexe waxa la doonayaa iyadana udub qabta oo dhigta dhexe tiir u noqda marka udub dhaxaad baa loo yaqaanayo udub xoog ama udub dhaxaad waa udub ka dhuwac weyn kana dheer udbadan kale marka wuxuu ku taagan yahay bartanka guriga dhigta dhaxana uu ku beegan yahay bartanka guriga ku taagan yahay waan garanayaa cadirshidu si wanaagsan oo faahfaahsan baad halkaasi u iftiimisay loolka iyo dhigaha iyo markaynu halkaa marayno kulley dee ardaydii juqraafiga waxay xasanayaan kuwii dhigaha iyo loolka la odhan jiray balse waxaa muhiim ah inay ogaadaan erebixintu waa inay halkan ka timi oo markii juqraafiga iyo howlaha la qoray in erebixinta halkan laga soo qaatay dhigaha iyo loolka guud ahaan aqal soomaaliga kabad baa iyaduna jirta. Kabadaas noocyana way leedahay, darajooyin iyo farshaxano kala duwanna way leedahay. Cabdirashiidu kabada adoo ku fogaanayn inaad dulman kabadaasna iyaduna waxay ka mid tahay waxaatanla socda aqalkay ka mid tahay manii soo erigii waxa weeyaan meesha manii soo waxa loo yaqaan hilibka inta saafiga ah ee maaragtay ee hilibka neefka inta ugu wanaagsan waa tala dhaha soo iyo saan soo iyo saan way marka socdaad maadaama kabada iyo aloolka waxay ku jiraan meelaha aqalka qubilixiis aadka u soo saara marka kabadaas aqalka halka gasho inuu soo sheegno aqalka hararka foodsaarka ayaa labada dhinac ka martaa marka kabada sidee wax laga sameeyaa geedka galoolka ayaa u badan in laga sameeyo meydaxda geedka galoolka marka meydaxda caadi marka lasoo diiro waxa weeyaan laba loo kala socda meydaxda waan gartay qayb waxa loo yaqaanaa mulaax baa loo yaqaanaa qaybna jilow baa loo yaqaanaa meydaxda qaybta mulaaxda loo yaqaanaa waa qaybta lacalaashta macaan ee geedka qaybtiisa hoose meydaxda qaybna jilow baa loo yaqaanaa mulaaxda ka sareysaayo waa qayb yara adag oo qalaan oo aan lacalaali karin way marka kabada marka marka la sameynayo xarkaha loo yaqaano meydaxda loo yaqaano mulaaxda waxaa laga soo haa laba nooc oo xarka geediyo oo xarka dhuudhuubana geedi iyo baroq baroq waxa weeyaan xarka aad u dhuuc weyn way oo kuwan geediga ka yar awood badan ka awood badan oo yar dhuuc weyn waan gartay qaybtan jilowdana waxa laga sameeyaa inta la feero ayaa la duubaa deetana bacadka la dhigaa waqti deetana waxa loo isticmaalaa wax la yiraahdo duf baa loo isticmaalaa oo waa qaybta ganka dambe ee kabada noqonaya qaybtan ganka way ganku waa dhabarka dambe ee dibadda maraya mise gudaha kibadu waxa weeyaan laba wajahadood bay leedahay qayb waxa weeyaan waa gankii dambe waa qaybti gaska lahaa ee uu ka muuqanayay meydaxdii way aan la soo hin qaybtan waa caana loo yaqaan caanaha caadiga caano waa qaybta xariirta quruxda badan ee caadiga ah ee gudaha maraysa ee wajahada ay soo muuqanaysa qaybta quruxda iyo barta lagu dhigayo waan gartay marka ay kibada qaabkaas loo sameeyaa kibadu sidee waxa weeyaan waa washay hawl badan iyadii aloolkuba saa daraaddeed qof keliya ma samayn karo waxa weeyaan waxa jira haweenka soomaaliyeed xeer baa u yaala gabadha kabada samaysanaysa waa la caawiyaa weliba waxa la sameeya xilliga barwaaqada ah ee ayna xoolaha iyo gurigu hawl badan lahayn marka dad dumar fara badan ba ayaa isugu yimaada kabadaas si fiican baa lagu qada kariyaa caanaha macnaha caanahii geela iyo wax la siiyaa waxa
معني نفت وجوه نقسم برسيا. رسالة هسا. ها مرسالة هسا. مركا إن واحد شراء إن كبد داس مركا واحد واحد لذا صدق قيود بالله خلاص الله خلاص صار. صار إنه دي واحد كستابح ولا يهي ألف باتا سما باتا كذا هو كله ريا. صح. كبد توجود درجة ده هو سيسا. إيه هو. إيه قبرنا بربرنس. يا أي برا وحلو يا قنا عاشا وحوي يا بقى صوبال. وعاشا قرتي. بعدين وعاشا قرتي ويا واحد ولا وين. ولا وين قرنا صح. ما قروح بنا برا لو ما ديجوا وعذان. دون الله ما استمعوا وايو هو يد الصومالي شيئا قيمي مرح بيقول جنس عايو حتى يد لها وحوي شيئا تيد لها بقسم يسنسها مركها كان واحد تجابه هم بالقسم ينيا مرك تسوى عذانه وحوي مرك قار وحوي من السوينا طلبان وحلو يقنا شيء دللي وصوت الشيء دللي لوجو بحي بر لوجو ديجوا أيا الله يقنا شيء دل تأوجد درجة سرهيسة وفي عن وحول وحول خوص رسول الله هاي وحلو يقنا برالي كبد برالي وحوي يعني كبد waxay kaga duwantay farshaxan kan marka la sameeyayo barta lagu dhigay marka barteedaas hadii aan wax kaaga sheego barta kibada lagu dhigayo shay waliba bar buleeyahay bartu wax weeye shay meesha u baahan in lagu sameeyo cilmi baaris caadi ah ee erbixinteeda iyo sawirka la iswaafajiyo si wixii loo barto aan marka barta lagu dhigayo horta bartu sideedaba waxay leedahay wax loo yaqaan af english hadii ay ugu macneeyna dadka dambe frame wax kasta frame buleeyahay frame kaas waa weeyaan shay aan waxan dhexda ugu jira dhinacaan uga bixin dhinacaan uga bixin marka hooyada Soomaali marka kabada sameeyayso waxa sameysa wax loo yaqaan awr marka ereyso af Soomaaligu meel ku qabiyada ka jira weeyaan oo ereyga awr marka la qoray awr oo kala qormaya marka marka laakiin lagu dhawaaqay uu ka weeyahayo xarafka waa ayaad mooda inuu wala yiro yiro culays baa ku jira marka awr baa loo yaqaan awr hadii aan saag aan u sheego wax weyn waa frame ka kabada marka waxa la sameeyaya frame ka hooyaan ka kuwad wax la sameeyay laba xariiq oo kala duwan mid madaw ah iyo mid casaan ah ayaa la gelinaya labada xariiq oo wax weeyaan sida mustarada aan dhinacna u leexanahayn ayaa loo sameeyay oo si toos ah loo geliyay oo si toos ah oo hadii ay leexleexato wixiba ayaa fool xumaanay kadibna awrka hada wax dhex galaya barti halka waxa dhex galaya waxa ugu caansan laba barood bar waxa loo yaqaan raaf tacawo barna waxa loo yaqaan quban wuxuun baa lagu kala saari karaa aragtida marka lagu tuso si kale kuma kala garanaysi aray muqaahan waa wax weyn waa bar waa weyn waa nashqad oo maartay marka sawirkiisa lagu tusaa lagu yiraahdo kana wax loo yaqaan bartana quban tana raafta cawla qof kala garanay oo kala garanay hadaba labadan barood wax u dhaxeynayo kala xadeeya iyo labadii barood ba awrki ku dhex jira hadana waxa kala xadeeyo wax loo yaqaan udbo sax udbo udbo caadiga weyn waa udbo taweeyaan bartan marka la dhameystiro ayaa waxa la sameynaya afar shan xariiq oo madaw ba kor loo qaadaya aya korro qaacnaaya marka shanta xariiq ee madaw waxa ku dhex jira shan kale oo cadaana oo madawga soo saaraya shantan cadaanka waxa loo yaqaanaa bag baa loo yaqaanaa waan garatay shantan ee madawga ahna waxa loo yaqaanaa udbo marka inta la sameeyo hadana barti waxa loo gudbiyay kale raaftacawade marka qaybtana waa raaftacaw qaybtana waxa weeyaan quban waxa u dhaxeeya udbihi iyo awrkii marka meesha muqaal qurux badan ba waxa marka ka soo baxay qurux badan oo aad iyo aad qurux badan wax sameysay wataa dawadayaal sadarkaysan aqal Soomaaliga guud ahaan iyo gabi ahaanba wuxuu ahaa farsamadii haweenka Soomaaliyeed oo marka laga tago inta quraarida ama qorida guud ahaan bay inta kale dumarka Soomaalida ayaa markaasii farsameen jiray ama sameen jiray kredi hararkii udbihi dhigihi intaas ma isla garanay saamihi balkawar saamaya jirigu guriga lagaliyo noocay doonaan baa noqdan bal saamahana saamahaas waxa weeyaan horta laba saamood baa ugu badan in loo adeegsado guriga dhismeysa saanta horta laba qaab loo adeegsado mar waa la guglan jiray marna waxa weeyaan waa aqalka lagu dhisa way mar sariir bay hayd oo saacadu ahaan baa loo adeegsaday saacad Google ahaan baa loo isticmaalay waydii hore waliba intii aan kolba farsama ayaa shaqeynaysi marka waxyaabaha aynu barnaamijyada markii ku sheegdo xakamada dermoyka oo iyagu u gaarha in la googlado laakiin wax loo yaqaan saamaha aqal Soomaaliga horta waxa gala laba saamood jarcada saanta loo yaqaan saanta lamada loo yaqaan lamada horta way qurux badan tahay waxaana ku qurux badan tahay wax laga sameeyaa harag lo'aad wax la sameeyaa laba harag oo kala duwan baa la isku xiraa saddexna waa la isku xiri karaa kolba intii la doonayo la isku xiri karaa marka loodu sidoo waxay leedahay midab kala duwan oo qurux badan marka
harag laba sac oo kala midaba oo midabadoodu ay qoray waliba casaana gaar waa loo doortaa midab kala duwan oo sac midab kala duwan leh waa la doortaa marka labadii harag baa la isku xiraa marka la isku xiro harag marka hore si loo soo farsamaya marka labadii harag la isku xiro waxa loo sameeyaa daruur waxa lagu daruuraa wax loo yaqaano aw ama qabo macnaa saanta afkeeda waxa lagu soo xiraa oo lagu tolaa qabo si ayna u fagmin ama aan maartay ah oo ugu dhicin marka saanta loo yaqaano lamada aqalka waxa laga dhisaa waxay bedeshaa hararka loo yaqaano sinasaarka ee aqalka qaybtiisa dambe hadii hararka laga daayo sinasaarka waxa lagu bedelan karaa jarcada ama lamada marka saamaha waxa ugu qurux badan marka aqalka lagu dhisayo lamada jarcadu waxa weeye waa saangeel ama saan lo'aad oo aan aad u sii qurux badan iyadu weylaalis baa jirtay weylaalis badanaa aqalka laguma dhiso waxa weeyaan waa in culimada waxa weeyaan ayaa loo goglaa ama waxa weeyaan dadka martida booyada hor lagu soo dhawan jiray waa tahay daawadayaal meel kasta dunida ka joogtaanba toddobaadkan iyo barnaamijkeena ardayga dhaqanka halkaasi ayaan ku soo gabagabeynaynaa barnaamijka waxaa inoogu marti ahaa cabdirashiid khadar jaamac intaynu qaybaha kale ku kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo واو اسبوع كيسو في عيسى حبيبي متكيش يا سماح ما شاء الله صح ما عندكش بصل واحد كوش بتحيل مفرن $10 بعد كوش بنكرتها شنبات كوش بنكرتها شنية توم بعد كوش بنكرتها لبعد تنبات كوش بنكرتها